مدحونها الصومالي لان موسى بيحي عبدي ايام ما انت كلان لقاتي وفتو هقا من ايو مدحا قدقا عالمي لان قير تعص كلان كانوا مدحوينه لقاتي وفتقا ايا لقاقا وضاها اللي سيدي لوحو چين لها حريرك وضا شقيناد ايا كدح ايا الصومالي لان ايا قدقا عالمي لان قير تعص لقونا ديار قروبي لها قرشها سند كالابضا كون يسقالي يتوبانكا واي لان قير تعص حوق كساري دون تو اديقيا دا اساسيقا ايا قرمت كدق دقا يضل kaashan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland kulankan waxa madaxweynaha Soomaaliland ku helinayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf halka dhinaca waftiga ay weelinayeen madaxda laanqeyrta cas mas'uuliyiinka socday hay'adda laanqeyrta cas oo ka mid ahaa wakiilka u qaabilsan xafiiska ee Soomaaliland ku leedahay laanqeyrta cas war saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxa ku saxaxnaa afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Chama.